munaasabad xariga lagaga jaray degmada cabdicaziis oo dayactir ballaaran lagaga sameeyey xagga dhismaha ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka banaadir waxaa warkan magaalada muqdisho nooga soo diray wariyahayaga axmed xasan ibraahim waxaa si rasmi ah maanta xariga looga jaray dhismaha xarunta degmada cabdicaziis ee gobolkan banaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socotay dayactir ballaaran iyadoona munaasabaddii xariga looga jaray ay ka soo qayb galeen xildhibaano mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda howlaha guud iyo degadaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan cabduqaadir cusub lacali oo ka mid ah golaha shacabka federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay howlka xarunta degmada cabdicaziis oo ay munaasabadda ka socotay isagoona dadka iyo mas-uuliyiinta kula dardaarmay in ay fuliyaan mashaariicda lagu horumarinayo masaajidada iyo goobaha lagu barto diinta si dadku ay u fahmaan diinta islaamka islamarkaana ay u dhalato nabad dadkuna ay u helaan horumar in mashaariicdaasi ay ku daraan masaajid haddii aynan ku jirin in masaajid la dayactirana aan imaanaa rabnaa oon ka qayb galno furitaankooda waxaan rabnaa meelo dadki diinta lagu baraayo inaan imaano oon ka qayb galno oo waxyaabaha la dayactiraa lagu jiro waxaan rabnaa haddii ilaahay raahi subxaanah watacaala waxay raaliga daho waxaan rabnaa in dadku degmada cabdicaziis iyo degmooyinka gobolkuba ay ogaadaan diintii ilaahay subxaanah watacaala inay iyada tahay meesha aan ammaanka ka dooni lahayn sidoo kale waxaa halkaas hadalleer ka jeediyey guddoomiyaha degmada cabdicaziis mudane cabdulaahi xuseen oo ku dheeraaday ka hadalka dhismaha xarunta degmada waxaana u mahadceliyey dadkii gacanta ka geystay dayactirkii lagu sameeyey xarunta degmada cabdicaziis ee gobolkan banaadir mudane xildhibaan mudane guddoomiye waxaa maanta sharaf weyn oo ah dadweynaha degmada cabdicaziisna qiimo weyn ugu fadhiyo maanta inay ka dhacdo munaasabad lagu furayo xafiisyadii dan guud oo gobolka banaadir ah ay noo dhistay oo maanta aan u joogno furitaankooda qayb weyn ayay noo tahay farxad weyn ayay noo tahay xaqiiqiyan waxaad ogtihiin degmada tani maalin beheer baan ku soo shaqaynay waxaan gaarnay in 200 lagu shaqeeyo waxaan goornay xafiisadeena oo jajabsan inaan ku shaqayno laakiin maalin beheeray maraysay ayadoo marxaladaas maraysay dadweynaha reer cabdicaziis way isku tashteen waxay dhisteen lacag ayaga isku darsadeen oo jeebkooda ah inay 500 oo xafiiso ay ku shaqeeyaan si kumagaar inay dhistaan markii ay munaasabaddu soo idlaatay ayaa mas-uuliyiintii waxaa lagu soo wareejiyey